بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أمد مسلم كامل والباجوكتين أمد الصومالي دانس كله قدنا هنا دين سلام يا سلامة سلامك سلامة اسكو سلامان أهل الجنة ها سلامة إيسن هيسنين انتو الله نمعي وبرواقي وسين مع هذا الإسلام نمضى ما هني انت تكذب محان إدين وضع عاو caawo maxaan ii wadaa maxaa idinla soo fadhiistay qof walba wixii lii wataa mid subax u tahay mid duhur u tahay mid caawo tahay anise waxaan joogaa habeen waxaan idin wadaa caawada ma doonaysaa misana jeceshahay inaad yeelatid saaxiib ma leedahay hadda saaxiib qof walba wuu jecel yahay inuu samaysto saaxiib qof sadiiq u ah qof wadaay u ah qof walba Soomaalida kala duwan yihiin luqadda ama lahjada hadalka haddaa leedahay wadaay ama haddaa leedahay qof saaxiib leh kula ka fiiri shuruudahan ma leeyahay saaxiibkaada mise uu khilaafsan yahay sidoo kale haddaa hadda ku tala jirtid inaad samaysatid saaxiib wanaagsan ka fiiri qofka aad saaxiib kale noqonaysid ama wadaayga aad noqonaysid tilmaamahan ma leeyahay ogow hadduu tilmaamahan soo socdo lahayn saaxiibtinimadiisa wax faa'iido ee ku yeelan doonta malahan waa maxay shuruudaha looga baahan yahay qofka saaxiibka ah 7 shardi ayaan ku siin doonaa ka fiiri saaxiibkaada 7 shardi ma leeyahay ma la yimaadaa misana malahan ogow iska ogow shardiga koowaad waxay tahay qofka lagaga baahan yahay inaad ka fiirisid ma yahay qof sunni ah caqiidadiisa ma haystaa caqiidad wanaagsan sunni ma yahay qof hadii rasuulka sallallahu alayhi wasallam jecel وعلى شيء يعني جدك رسولك كنت هاجن مية هاي قف وصناد رسولك جعل هو قف كاس هدوسن هين سني واعتقاد كل وآمن سنة هاي ساحبتني مدري يسوح مقول تايسو وحفة إيدنا مرهن حل جالس يساعد كنسل محايا لقفك بني آدم وقفك ما دام ودك كده وانا يو وحهرس وجرتا إنه صامين ويشوا adi adduunyo inta fiirinaysid ama saaxiibkan faa'iido kale inta ku leedahay oo waxa ka qaalisan midda aakhiro fiiri qofka shardiga koowaad ka fiirinaysid ha noqdo ma yahay qofkan sunni ha marxaba qodobka labaad oo aad ka fiirinaysid saaxiibkaaga wuxuu yahay ma yahay taqi qof dhorson Allah subhanahu wa ta'ala ka cabsanayo ma yahay ma yahay qofkaas qof dhorson ha soo dhaw maya qof dhowrso maahan waa bidci waa faasiq waa isheeg madhab kale intuu ka sugayo adigaas laba kiya kala taagantii laba firqo waa laba kiya fikrada kala tihiin ogsoonow qofkaas adoo dhaliileen caynayn dalaacaynin afragaadaynin ka gaabso una seexin haddaa una seexin kartid saaxiibkaada hadduu nasiixada kaa qaadan waayo adiga iyo ku saameynin iska ilaali lianna waxaa halis ugu jira inuu adigu ku jiito وفسقيس يبدعديس يبيحيس وقولته وحنا لها المرء على دين قليل قفك وحلا فيريا قفك أول الصعود صومالي دنوي بتر هذا هي بالسحيب كيس على فيريا قفك وسحيب كلي هاي عيال فيريا سيرس أوجد يقصامين عديجة كدكتونو وإسكداف وإسك إلالي سحيب تنمديس هنا عين وهقف لجادين سمعدي سنة وحبها ودعين وإحنا الساحة سجار لو ذي نود أكتين مع هني هقف لجادين qodobka saddexaad waa inuu yahay saaxiibkaada qof caaqil ah hadduu caaqil ahayn oo doqon yahay wax faa'iido ma leh faa'iidada laha saaxiibul ahmaq qofka doqonka saaxiibtinimadiisu wax faa'iido ma lahan lianna markaas qofkan saaxiibatihiin waxaad la wadaagaysaa xogtaada isirtaada hooso wax walba u sheeganaysaa bari marka isdagaashin doqon ba haduu yahay wuxuu leeyahay bilaasan san dhigtay hebel saan u dhigtay sidaas awgeed sida dhacdaas ugu dhicinbo marka hore fiiri qofkan labadan qof waa isku dhici kartiin heshiis ahaan kartiin waa kala dheeraan kartiin oo waqti ayaan kala geen karo qofkan ma yahay qof sirtaadi ku sii xifdinayo qof saaxiibtinimadii iyo qiimaha lahayd oo ma yahay qof aqli leh oo caaqil ah liana qofka doqon ku yahay caaqil ku yahay waa la kala garanaa ma yahay qof doqon ah ha ka fogow ma yahay caaqil marxaba qodobka afraad oo aad ka fiirinaysa saaxiibkaada waayo
an yakuuna xusnu lkhuluq inuu leeyahay dhaqan wanaagsan. hadduu dhaqan wanaagsan lahayn asagana sidoo kaleento iskaaga fogow, lianna adiga sumcadaada ayuu wax yeeleynayaa. hadduu sumcadaada wax yeeleynayan makuu fiicno. qodobka shanaad waxay tahay an yakuuna saliimu sadr fi lxuduuri walqayba. ma yahay qof laabtiisa nadiif ay kuu tahay, qabin cuqdad, qabin xeqda kale kuu qabin, ahayn la wajiilo. markaa la joogtid iyo markaa ka maqan tahayna kuula dhaqmaayo hal waji. qofka hadduu la wajiilo yahay, markaa ka tagtina wax uu kaa sheegayo qorigaa daba jibinayo, soomaalida waa isnaqana anaga. markaa la joogtina furfurnaan iyo dabeecad wanaagsan kuula dhaqmaayo, isna sidoo kale saaxiibtinimadiisu wax makuu taris. lianna markaa dhowrkiisii jeesid qofka saaxiibkaada waxaa laga rabaa markaa ka maqan tahay iyo markaa la joogtid inuu hal waji kuula dhaqmo, hal dabeecadna ugu imaan kartid ayaa qurux badan oo wanaagsan. sidoo kale waa inuusan xaasid kuga ahayn. hadduu qofkan ku xasdaayo oo aragtid la wajiilin yahay, ka dheerow, hana caayn, haaflagaadeyn, ha dhibaateyn. waa walaalkaada, waa walaashaada, tartiib ooga kaabso. qodobka lixaad wuxuu yahay an yakuuna thaabit alcahdi. waa inuu yahay qof balan leh oo balanti aa isla meel dhigateen, wixii aa iska ogeedeen kaaga soo bixaynin, oo ku dhihin haye hebel miya ahaa, ama asagoo isbedelo war maxaa kugu dhacniyo saama uu isku ogeyna ama u taqaanidba sababta isku bedelay ma fahmi kartid. marka inuu yahay marka hore qof balan leh, hebel balan uu leeyahay markasta dadka qaarkoodna balan mala, waa isgagadi badan khayr maawal, waa qof isgagadis badan oo maanta hadda waxaa socda hadradowdi waa tanaasulay. marka saaxiibkaada waa thaabit alcahdi, inuu yahay qof balan leh oo balantiisana sugan tahay oo aan afka ahayno. xitaa haddii wixii ku cuslaadaa ama wixii la sameyn waayo ama wax ay dhacaan kula soo sheergareynaan ku dhahay hay saaxiib sidaas ayaa jirto. hadduu balantiisa balan lahayn oosne ka fogow. qodobka toddobaad oo akhiiranka ah waa inuu yaqaana oo ama uu u istaaga xaqaaga. adiga saaxiibkaada waa inaad taqaanid xaquu kugu leeyahay, waxyaabaha waajibku kaa saaran uu kaa rabo uu kaaga baahan yahay, xilliguu musaacadada kaaga baahan yahay inaad musaacadaysid. asna marka waxaa laga rabaa sidaa adiga ugu qontay xaquuqdiisa oo u istaagtay, adana inuu xuquuqdaada saaxiibkaada kugu istaagi karo oo yaqaana xaqaaga. hadduu qofkan xaqaa ku leedahay oo kala garanaynin, macnaha aa agtiisa ku taagantahan oo kala garanaynin, sidoo kale ogow qofkaas saaxiibtinimadiisu wax faa'iide ah malahan. waana qodobkeena u dambeeyay 7 qodob aan noo soo diyaariyo caawada. qof walba wuu jecel yahay inuu qof wanaagsan noqdo. qof walbana wuu jecel yahay inuu yeesho saaxiib wanaagsan. saaxiibka wanaagsan wadooyin lagu raadsado ayaa jiro, ku raadsa saaxiib wanaagsan. saaxiibkaas wanaagsan aad haysatidne xalahan ma ahane inta kale inta badan waxaan u malaynaa inaad isfahmi kartiin. maxaa yeelay waxaa laga yaabaa adiga inaad dabeecadaada kulusha ama saaxiibkaada inuu dabeecadiisu kulul yahay. inaad inta kaleento nolosha aad isku fahantiin oo saaxiibo aad ku noqon kartiin, laakiin hal shay ama hal meel aad ku heshiin weysiin aad isku fahmi weysiin. meeshaas aad isku fahmi weysiin ka tanaasul, ama asaga ha tanaasul ama adiga naftirkaada isku day inaad meeshaas ugu tanaasushid saaxiibkaada. maxaa yeelay dadka bini'aadanka mar walba suurtagal ma noqonayso inay meel walba isku fikir ka noqdaan. laazim meelaha qaarkood way kala fikir doonaan karaan, oo waaba dabeecad bini'aadanka oo Allah subhanahu wa ta'ala uu ku abuuray in la kala dabeecad fikir doonaado. marka meeshuu ku wanaagsan yahay adiga saaxiibkaada qaado. sidoo kale adiga meesha ku xun tahayna u sheeg saaxiib anaha meesha ku xumahay, ciladaas ayaan leeyahay igu qaada. asagana cilada uu leeyahay iyo meesha uu ku xun yahay ugu tanaasul ku qaado. tixsi ha noqonin. tixsiga qofka bini'aadanka korkiisa wuxuu uga degtaa meesha nabarka iyo boogto, uguma deganayo mana ka abaarayo korka meesha nadiifka ee aan wasaqda lahayn, boogta aan lahayn, laakiin wuxuu abaaraa goobta bugto ee shiran. sidoo kale saaxiibkaada haddaa u noqotid muraayad, asagana wuxuu ku noqonayaa muraayad. qof bini'aadan waayo qalbigiisu jilcan yahay. adiga haddaa soo jiidatid 7 qodob hadduu lahayn wax intaas qof ka nabad galsan yahay, haddaad adiga dabci wanaagsan iyo quluq wanaagsan kula dhaqantid
boqolkiiba 90 waxaa suurtagal ah ama boqolkiiba 99 waxaa suurtagal ah inuu asagana haddii xataa waxyaabaha qaar isku fahmi weysin inuu dib kugu soo noqdo. dhammaanteen waan jecelnahay inaan yeelano saaxiibo wanaagsan, haddana waa leenahay saaxiibo wanaagsan insha allah. saaxiibtinimadu waxay leedahay fawaa'id badan oo ay ka mid tahay labada allah subxaanahu wa tacaala dartiis isku jeclaado, ka dhexin qaraabo isha qaraabnimo isku xiriirin, dhaqaale ganacsi iyo fikrado wax ka dhexinin. waxaa waaye kuwa allah subxaanahu wa tacaala harkiisa harsanaya. waa koorme maalin aan har aysan jirin, harka allah maahane. wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waan idinka raargelinayaa sabaxanka codka iyo aadaan iyo xoogaha hadda soo galay insha allah.